بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وحنا ونعكسن صاحب يا الميركس تو تشوكتان هلكني وحرونتو كوبا دي تي في عالمي جاي ستار تي في كل هي غدها مقاله هرجيس هي عاصمه دلك سومالي لان وحنا لا سو غاريا مين تان يدي سو غد بيتش دور وحنا يدي كا ان يرلدا سومالي دو دكتور منطقه دكيس افريكا هي غدها با عالم كا اني غنو وحنا هي حرير محمد كوسر قودبدا او غو واوين اد وركاي حدي ربي ما كو داونتو تانا وحا او غو واوين qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo sheegay in xaaladda sixir bararku maraayo halkii ugu sareysay. Xildhibaan Axmed Maxamed Diriye Nacnac oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay xarigga Boqor Cismaan Buurmadow. qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan xaafadda magaalada Jimcaale ee caasimadda Hargeysa ayaa waxay kaga soo horjeesteen xarigga loo geystay Sultan Jimcaale Maxamed Ciise. degmada Oogay ka tirsan gobolkaasi Saraarna waxaa ka dhacay isusoobaxyo lagaga soo horjeedo xariga Boqor Cismaan Buurmadow. Maxadka Alxarameyn ee ku yaalla magaalada Ceeri Gaabo ayaa waxa uu soo gabagabeeyey tartan aqoonood 3 bilood ee la soo dhaafay, halkaasi uga socday ardayda wax ka barata. Telefishinka caalamiga ee Star TV ayaa waxa uu warbixin idin ka diyaariyey wadada isku xidhan caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa iyo Balligubadle oo dhismaheedu istaagay. magaalada Buurhodlena waxaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayo sidii looga hortegi lahaa falalka dhaqan xumada. tuulada Ceelsame ee gobolkaasi Daadmareenna waxaa lagu caleemisaaray suldaan cusub oo ka mid noqon doona salaadiinta Soomaaliland. wararka dhinaca caalamka ugu waaweyneed saaxiibey aldaawan doontana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa uu booqasho taariikhiya ku tegay dalka Kuuriyada Koonfureed. intaasi saaxiibayaal waa qodobada wararkayga ugu waaweyn ee daawan doontaan. qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idinku hayaa intaynu ku guda jirna xilli tabinteena wareed. haatanna ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.